wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland ayaa maamulka gobolka Togdheer waxa uu ku wareejiyey roog cagaaran oo la dhigayo garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Wariyahayaga ayaa leh Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ayaa si rasmi ah maanta ugu wareejiyey maamulka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka roogii cagaarnaa ee loogu talagalay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, kaasi oo ay in badan ka warsugayeen bulshada gobolka Togdheer isla markaana ay qeylo dhaan ka direen. Waxaana halkaasi ka hadlay magacyo maamuus weynba noo tahay haddii gobolka Togdheer roogii cagaarnaa ee inta badan la sugayey maanta gobolka Togdheer lagula wareegi doono. Lama doonayo in lagu garoonkii la dhigo si degdeg ah. Waxaan leeyahay muhiimadda koowaad, qurbujoogina gobolka Togdheer iyo ganacsiyaasheena waaweyn waa inaad qurxinta garoonkana ka qayb qaadataan si degdeg. Waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku wareejino anagoo kala wareegnay shirkaddii keentay rooga loo dhigayo Alamsey Stadium gobolka Togdheer. Qalabkaasoo kala duwan oo dhammaystiran baanu kala wareegnay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaana ku wareejin doonaa bara saabka gobolka. Waa tii hore loo lahaa gobolka meel roogiisii iyo lama dhigin iyo halku yaalaay maanta waa taa. Saxaafadina waa arkaysaa, reer Burco oo dhan iyo gobolka Togdheerna waa ogyihiin. Wasaaradduna waxay u maqan tahay inay horumariso dhalinyarada iyo ciyaaraha, inay garoonka Alamsey caasimada labaad ku yaalaana uu noqdo garoon international oo ciyaaraha lagu qabto oo qurux badan. Caasimadii labaad weeyaan ciyaaraha Burco kaalinta koowaad bay ka ahaan jireen wax walba, markay bootada noqoto, oradada noqoto, kubadda noqoto, baaska noqotay oradadaba rag ku suntan ciyaartooy qaran ayaa kasoo bixi jiray. Haysdheganina waa ciyaaruhu waa tartan, tartankuna gobollada tartamayaa. Maanta garoonkii lagu qaban lahaa ciyaaraha gobollada doorkii horeye maanta marka kaa la dhigo way kala qurux badan yihiin. Waxaan leenahay aad dhowrataan oo ilaashataan una qabataan in tartano dhexdiina ah ayaa laga maarmaana. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan kagala wareegno wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha agabkii ama roogii iyo qalabkiisii kale ee la socday oo loogu talagalay in la dhigo garoonka Alamsey Stadium. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka siduu uga soo jawaabay runtii codsigii aanu ka codsanay. Waxaan kale runtii maanta halkan idinka sheegayaa in rooga sida ugu dhaqsaha badan leh biidnillaahi baari loo dhigi doono oo garoonkii loo dhigi doono oo aanay maaragtay wax dib u dhacahi sidii wareejintiisa ay dib u dhac ugu yimi, aanay maaragtay dhigistiisa wax dib u dhac ugu imanaya aanay ugu jirin oo sida dhaqsaha maaragtay loo dhigayo. Taasuna wax weyn runtii waxaan ku ammaanaynaa baahda sportska iyo dadweynaha reer Burco iyo weliba saxaafadda reer Burco oo had iyo jeer iyaguna heegan u ah inay maaragtay runtii arkaan ciyaaraha gobolka Togdheer oo mustawihii lagu yaqaanay ku soo noqda oo dhiirin iyo garab istaag iyo guubaabo intaba la dul. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka inaan ugu dhigno bahalkii roogii Burco. Burcada waxa laga rabaa, qolyaha dhalinyarada waxa laga rabaa. Burco waxay ahayd xamaasad, Burco waxay magaalada waxuna ka bilaabmi jiray ama haddii Ingiriis la keenaayo, haddii waddanka la soo geliyo, meel walba Burco ka bilaabmi. Wanaagga Soomaaliland way ahayd fure gaari doona ciyaaraha gobollada. Aad iyo aad sida dhalinyarada kale wada shaqaysaan, wanaaggooda kudu ku xidhay, weliba maxaa saxaafad wax badan bay ka qaadanaysaa. Annaga dadaal baa naga taqaanaan, hadda inaan sheegay ugu dhaqsaha badan ayaa la Cabdullaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada Burco.